meesha sidaas u gubanayso aad u jeedaan waa suuqa Bakaare. Mar waliba ma isweydiiseen sababta ay u gubtaan suuqyada Soomaalida iyo kuwa ay ku leeyihiin caalamka? Muuqaalkan ayaa idinku faahfaahinaya dhammaantiin. Soo follow gareeya barteeda TikTok iyo Facebook page-ka. Sidoo kale ha hilmaamin inaad subscribe aad soo dhahdaan barteeda YouTube-ka. Aan ku bilaabno. Sababta ay suuqyada Soomaalida u gubtaan ayaa waxay tahay in zaka aan laga bixin, sidoo kale iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan lagu jiro oo markaasi faaxisho iyo fisqi iyo balaayo la hor imaanayo. Sidoo kale cayda aflagaadada ayaa ka mid ah, sidoo kale dadkii oo xaqooda iyo dhiigooda oo la baneysto. Xaaraantu wax waliba waxay ku horseedi doonaa musiibo oo xagga Ilaahay kaaga yimaado, laakiin wax waliba gacantaada aad ku samayso iyo carabkaaga aad ku samayso iyo qalbigaaga aad ku samayso ayaa ku horkacaya noloshaada. Laakiin haddaa intaba aad suuliso, Ilaahay waxa uu ku barakeynayaa ganacsigaaga. haddaba dhammaantiinaba sidaas ogaada. Muuqaalkana share gareeya, waadna ku mahadsantiin. Bal fiiri siday u gubanayso oo ay u holceyso.